صدح حسبي قرن اي سومالي لان او شير جرا ايدسيدو دجيرا اوغو قبتي مقالة بربرا ايا كهال لدي وانجلين تعود بحيا ياشا او ماانيت بريت او كلي قادة شديدو اي كهار سانتهاي قبل كساحل وحاني صدح ده حسبي قرن كشيركان جرا ايدي كولميسي ودجيرا اسولا قرتين انان اكو في اللين افر تاسع عشاء اي وقت قلسي وحاني كو بيشك دورشوين كسومالي لان كعود صدن المال مرنير هذا لسيو قبل كساحل سيدو كلان اوليب لسيو قوبها لغا قادنا يعود بحيا ياشا لكورنيو سي شق ay wasocoto waxay tilmaameen goobaha laga qaadanayo kaararka cod bixinta inay yihiin kuwa gaabis ah oo waqtigu dadka aan u saamaxaynay maalintii wada qaataan daraadeed waxaan leenahay kimishinku waa inay hoos u eegan waa in intii gobolada kale loo kordhiyay inkastoo ay ahaayeen waa xuduudada uun laakiin tan xuduudkeedu wuxuu noqday wadada berbera gebigeediiba laba sanduuq ee burca ka timaada laba sanduuq baa yaala kuwii kale waa arkaysan abdaal waa ka waraysan xalito inta dadku dub jirtay berbera gudaheeda sidii oo kale culays badan baa jira runtii waxa iyaduna runtii intaa ay dheer oonanu qarsanaynin in lama yareer iyo habla yareer oo laga soo qoray kimishinku dadka wuxuu ka qoran jiray gobolka ayuu ka qaadan jiray waxa laga keenay ma garanayo si ay ku dhacday dad aan gobolka iyo duruufihiisa runtii la soconin waxa weeyaan habla caruura dhalay ayaa ku yuuga shalayta laga soo saaray habla caruura dhalay oo qaan gaadhay ayaa laga soo saaray 19 jir 17 jir inamada sidaas leeg horaan uga cudur daaranay gobolkan waa xeeb inamada inuu kimishinku ama ay nala arkaan dadka la celinayo waxaan u qaadanaynaa dad badan baa ku taami jiray berbera kuraasada ku badan oo dad yar baa ku nool waxaan u qaadanaynaa in sabataaj lagu sameynayo gobolkii oo la dhimaayo tiradiisii maadaama ay kimishinku markii hore uu qaateen berbera 180 baa diiwaan gashan hadda waxa weeyaan saddexdii xisbiba wakiilaha halkan ka jooga annaga gudoomiye ku xigeenka ma oran doona laakiin waxaan sheegayaa duruufta cad ee ka taagan maanta gobolka saaxil iyo degmada codsanaynaa gobolka saaxil haddii aanu nahay gobolka saaxil haddii aanu nahay maxaa xisbiga gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil waxaan aad iyo aad u codsanaynaa xaalad jilta in la eego oo gobolku aad ugu muhiima maadaama ay tahay inuu gobolku dadkan aad u badan yahay dad badanina ku soo guureen gobol walbana lagaga soo guuro in si gaara loo eego gobolka saaxil dadkuna doorkan aad u badan yahay in loogu daro waqti lanoogu kordhiyo si wacan bay u socotaa in waqti lanoogu kordhiyo dadku ka 14 kuma filna way ku yar tahay goobi sidii bay u buuxaan waqtigiina waa gabagabe waxaanu aad u codsanaynaa in lanoogu daro sidii gobollada kaleba loogu dariyay intii loogu dariyay in leeg lanoogu daro ciriiri xagga waqtiga ah xagga shaqada ah timekooda iyadoo gobolladu ay ka siman yihiin waqtigan kooban haddana waxaad moodaa iminka inuu gobolkan ka sii xag jira hadda oo aanu waqtigii ku filayn commissionkuna si fiican ugama diyaar garoobin anigu gobolladii hore maan tegin laakiin gobolka inta aan arkayo oo 13 magaalada aan joogay hadda roolalka ay lahaayeen shaqooyinka inay ka qaataan commissionka waxa ka mid ah wacyigelinta maalin baan arkay gaadhi microphone saaray oo gaadhigan waxa lagu dowladda saaray gaadhi dowladda saaray shalay ee halkan lagu soo dhaafay waxa way wacyigelin ma jirto goobihii dadku way tuban yihiin way istul saaran yihiin waqtigii maalin baa hadhay waxa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo maxaan ku raadaa ee arintii gobolka sidii diiwaangelintu uga soconaysay fariinta halkan commissionka uga dareen waxa weeyaan inay dib u eegis ku sameeyaan shaqadii oo maxaan ku raadaa cid shiideysa iyadoo technical problem jira hadda ayaa culayskaasi jira kulli maxaan ku raadaa shalay waxaan u baxnay kormeer aanu doonaynaa inaan ku soo eegno kolkan kormeerka u baxaynaynaa task force baa nala socday si aan ma garanaysaa wixii aanu u soo gudbinaynaa ay u noqdaan wax xaqiiqa waxaa nala socday task forceku waxa weeye qolooyinka xisbiyada ka tirsan ee la shaqeynaya commissionka goob kasta waxaanu ku soo aragnay in safafku aad iyo aad u dheer yihiin shaqaduna ay aad iyo aad ay u tahay mid yara gaabisa ama ha ka noqoto dadka
ka shaqeynayay meesha oo aan maxay haytay ay markii ugu horeysay de sameynayay diiwaan gelin ama ha kaba noqotoba technical problem waxa jiray safaf dhaadheer iyo muddadii oo xilligi loogu talagalay la xidhaayay oo ah lixda galabnimo gobolkani waxaad moodaa berigii hore dadka la diiwaan gelinayay inay kulayle ahayd oo aanay dad badan is diiwaan gelin taas waxay keentay in maanta maadaama jawiguna wanaagsan yahay bishii 12aadna tahay xilliga berberi ugu jawiga wanaagsan la ay tahay in ay dadkii dub u soo noqdaan ay doonaan inay is diiwaan geliyaan cilladda kaliya ee aanu isla garaynay qoladeeda xisbiyada iyo task force-ka waxa weeyaan waxay u baahan tahay in muddo kordhin lagu sameeyo